waxaa ka dhacay hotel mansuur ee magaalada hargeysa kulan ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee somaliland iyo ururka suxufiinta somaliland ee solja kulankan ayaa loo qabtay shabakadaha sida tooska ah u shaqeeya ee afka qalaad loo yaqaano websites work online waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi faarax guri barwaaqo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah cabdinaasir axmed xirsi gudoomiyaha ururka suxufiinta somaliland ee solja maxamuud cabdi jaamac xuutu waxaana kulankan si toos ah utaafuray wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi guri barwaaqo isagoo xusay ahmiyadda ay shabakaduhu ugu fadhiyaan warbaahinta runtii waxaa farxad weyni ah in qayb ka mid a warbaahinta oo aan ahayntii warqadda lagu qorayay ama t v-ga laga sheegayay oo mediaha electronic ah in halkan aan idinkala qayb galo tababarkan la idin furayo oo aan filayo inuu noqon doono mid idinku toosiya dhabbada toosan. Warbaahintu waa midi laba afle, hadba sida loo adeegsado ayay u shaqaysaa. Haddii aad doonayso inaad dalka iyo dadka ku baabisana waa ta loo adeegsado, haddii aad doonayso inaad dalka iyo dadka dhistana waa ta loo adeegsado. Innaga waxaad mooddaa inay xeerarkii iyo farsamadii ay kala horreeyeen oo farsamadu inagu soo horreyso xeerkuna daba socdo, taana waa dagaaladii iyo dhibaatadii burburkii dowladihii ku dhacay ayaa keenay. Hase yeeshee in caqli wanaagsan iyo aqoon la adeegsada aadaa lagu baahanyay. Haddaan laydin tababarin ama laydin sheegin waajibka laydinku leeyahay iyo kaa'idinku leedihiinna runtii layskama keen ganaaxi karo, layskamana keen xidhi karo. Hase yeeshee maalinta aqooni kuu bilaabanto waxaad ogaataa in xeerku ku qabanayo. Marka lagu sheego lagu halkaa haddaad lama ogolo inaad marto in lagaa joojiyo, waxaad ogaataa in halkaa la ogolayn. Haddaad ku noqoto dee ood martada waa lagu qabsanayaa. Dee horta iminka ilaa hadda ta inaga maqan waa xeerkii. Xeerkii waanu bilownay saxaafadda ama kan ha noqdo iminka idinkaba gaarka laydinku tababarayo iyo kii kale weynaaba hadduu yahayba, waxaanu filayaa insha allah sanadkan dhammaadkiisa ama intaanu dhammaanba in aynu yeelano xeer saxaafaddu leedahay oo dadka kala haga, saxafiga xaqiisa siinaya, dowladda xaqeeda siinaya, dadweynaha xaqooda siinaya. Idinkana idiin sheegaya waajibaadka idin saaran ee dalka iyo dadka iyo dowladduba idinku leeyihiin. Runtii waxaa aada farxad weyn waa inaan iyagan u mahadnaqo wasaaradda dibadda arrimaha dibadda oo qayb weyn ka qaadatay inay tababarkan idin furto. Waxaan u malaynayaa ninka afkiisa waxba ku qori kari waa inaan afka ingiriisi afka carabita waxba ku qorin. Waxaana hadallada isu daba maray gudoomiyaha ururka suxufiyiinta somaliland ee solja maxamuud cabdi jaamac. Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah cabdinaasir axmed xisa. Hay-adahaasi kala duwan ee maanta u koobsan electronic media. Electronic media markaa leenahay runtii waxa uu la mid yahay un saxaafadda kale marka ay noqoto qaabka loo isticmaalayo waa in waddada saxaafadda runtii lagu soo dabaalo oo nidaamka sharciga ah ee saxaafaddu runtii ogoshahay uu la macaamilo oo bulshada u gudbiyo waxyaabaha warbaahinta looga baahanyahay. Sidoo kalena ay ka reebanaadaan waxyaabaha warbaahinta kale runtii laga reebay. Solja ahaan waxaan igu kalifay runtii inaanu tababarkan soo abaabulo annagoo la kaashanna wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama inta badan bulshooyinka reer Soomaaliland ee qurbaha ku nool ay akhristaan ay la xidhiidhaan dalkiina ka fog yihiin wararka gaara inay noqdaan iyagiyo dunida kaleba runtii warar ah kuwa casri ah oo si xirfada ku dheehan tahay runtii loo abaabulo ama loo qoro ama loo diyaariyo si bulshada runtii diasbora ee reer Soomaaliland iyo dunida kaleba ay u gaaraan warar xaqiiqa ah oo dhaba. Wasaaradda arrimaha dibadda runtii way naga ajiibtay maadaama iyadu ay tahay cidda isku xidha dibadda iyo gudaha Soomaalilandba. Aad baan wasiir ku-xigeenka agaasimaha iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda uga mahadnaqaynaa kulankii hore
aanu ku qabanay ambassador runtii ee international relationship ka wariyasha dhigtay runtii ay tababarka iyo kulanka ugu qabteen maantana ay social media iyo electronic media ay maantana ugu qabanayaan iyadoo kulankan maanta iyo bari socon doono kulanka labaad oo isla kan oo kala lamidhi oo qayb kale oo saxaafadda ay baran doonaan aan u dhiganay haddii uu ilaahdo iida dabadeed aan soolcha runtii waxyaabaha lagu kalifay in aan focus ka saarno social media waxa kamida een sanadkan ama 6 bilood ee imika waxaanu diiwaan gelinay kiisaska saxaafada een 16 case baanu diiwaan gelinay 16 case dhamaantood waxay wada xuseeyaan een social media ama electronic media kiisaskaas oo dhan jiraayd kiisaskaas ma xuseeyo TV-na ma xuseeyo marka waxa soo baxday maadaama electronic media ama social media imika awood leeyahay in kiisaskii haday wanaagtahay iyo haday xumaan tahayba runtii ay xaq ah isugu lagu duudeen oo loo baahan yahay runtii wixii qaladaad ah ee ka dhacaya in la soo dabaalo wixii wanaagga ay sameeyaan runtii in lagu aamano inu tababar noocan oo kala ah idin la raadin doono oo idin la soo idin soo qabanqaabin doono hadii la idmo oo aan kor ugu qaadino tayadiina ujeedooyinka aanu ka leenayna koo waxa kamida in ay noqotaan bahda saxaafadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland ama khaasatan digital media ka shaqeysa iyo other mainstream media haba kuwa ka shaqeeyaba inay noqdaan news source inay noqdaan in meelo laga qaadan karo war credible ah oo la isku halayn karo oo ay saxaafadda caalamku qaadan karaan waxaan kale oo ujeedada aynu ka leenahay tahay inaynu kor u qaadno tayada saxaafiyiinta Soomaaliland ay ku gudbinayaan wararkooda iyo aqoontooda inaynu kor u qaadno aynu ka leenahay taasi waxay naga caawinaysaa markasta oo aad qoraal ama warar sugan oo sax ah aad gudbisaan warar togan oo waxyaabaha wanaagsan ee positive ee Soomaaliland qabsatay ka shakinaya tabisan inay kor u qaadayso meeqaamkeena inay kor u qaadayso meel fogna gaarsiinayso fariinta inu bulshada caalamka u direyno runtii marka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka waxaan u aragnaa saxaafadda tiir laga maarmaan u ah arrinta iyo shaqada culis aanu qaranka u ahayno ayaan u aragnaa sida laash ligeeda iyo nar kale soo qaban qaabiyan wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 bisha Axmed Daahir nuux nasabka telefishanka badda 24 TV Hargeysa.